magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bariina jaamacadda Bariga Afrika ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna waxa ay u sameysay boqolaal arday ah oo soo dhameystay waxbarashada dugsiga sare. Warbixinta waxaa boosaaso ka soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah. حفلت لغو سودة وينة يبغلال أرضي وصورة ميسيطي وحبرشة دكسيغة سرق ونا قدوبتي وحبرشة هيركا شامعادة دا يامانتا لغو سمي حروت شامعادة باريق أفريكا يبوصا سو حفلت سودة وينة يدو يقوب شوكا يهين قدونك شامعادة باريق أفريكا بوركا شامعادة ديمانك كلية ده شامعادة أرضي ديگة تا يكوه كو عصوب يدو وينة كلي وقورنين قدوميها قودة شامعادة باريق أفريكا بروفيسر عبدالساق هيرد أي أرضي ده عصوب لدر دارمي intii awoodeeda jaamacaddu waa idin dadaalaysa waxaan seedin ka rajaynaynaa idinkuna in aad noqotaan arday mithaaliyiin ah yaani arday tusaale ah role model u noqda een runtii ardayda ka dambeysa arday baa idin ka dambeyn doonta hadana arday baa idin ka horeeyso laakiin idinka ku soo biirida baxda jaamacadda bariga afrika ku soo biirteen in aad noqotaan dad mithaaliyiin ah oo lagu dayda runtii shuruudda iyo waajibaadka ardayga jaamiciga laga doonayo mar walba fuliyaa Sheikh Maxamed Macallin Axmed oo gudoomiye ku xigeenka Academiga Jaamacadda Bariga Afrika ayaa heerkan waxbarashay ardaydan lagu soo dhaweeyay ku tilmaamay mid shaqo badan ay u taalo ardayda Jaamacaddu furayaal bay idin siinaysaa furayaasha ay idin siinayso waxay rabtaa khasnadii cilmiga in la idin furo la rabaa hadii marka khasnadii cilmiga la idin furo hadda qof walba intuu qaadkiisu leeyahay uga qaadanaya ogaada hadan qofna waxa weeye kitaabka koowaad buuxa intuu ka fiiriyo iska tagaya macallinka wuxuu ogaa yaro ka dhageystay intaas aan ku filan qofna adigu intuu ku yeedho wuxuu ku leeyahay walaal oo bal halkaan la baaro halkaan la fiiriyo halkaan la fiiriyo hawl buu ku dirsanayaa adu rabaa inaad la shaqeysid Sheikh Ahmed Maxamed oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda haystana qaybta diwaan gelinta aqbalaadda jaamacadda ayaa kula dardaarmay ardayda inay ilaaliyaan qalabka jaamacadda waxaan idin ka codsanayaa in mas'uuliyadda dareenta oo agabkeena qof waliba ay xanuujiso oo daqamto kuraasta miisaska sabuuradaha dhismayaasha daaqadaha meel kasta oo aad joogtaanba idinka waxa kan iska leh cid kale oo leh ma jiraan annaga hadda ka adeegna meesha annagu idinka idinkama soo kayno xasan maxamuud oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda bariga afrika ayaa ardayda u sheegay fursadda ay leedahay in dalka gudihiisa wax lagu barto barashadu dal kale kuma xidhna iyo dalkaad joogto waxay ku xidhan tahay adigu sidaas waayo buugga jaamacadda mathalan ingiriiska ku taala laga dhigo anatomiga laftiisa noqon ee caqliga qofku waa inuu fahmo qofna wax kugu duri maayo sida irbada aqoonta cidna iskuma durto cid ku dhex gelin mayso laakiin sida aad wax u fahantid maskaxdaadi iyo dadnimada intii aad dabada la tagaysay baad halkan la tagaysaa ardaydan ku biirtay jaamacadda bariga afrika waxa u bilaabanaya sanado xiriir oo waxbarasho jaamacadeeda iyadoo ardayda hore uga baxay jaamacaddan ay ka shaqeeyaan hay'adaha gudaha waddan ka shaqeeya kuwa dibadda halka qaar kalena ay macallimiin ka yihiin jaamacadda bariga afrika qudheeda oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee deegaanada puntland laga hirgeliyo mas-uuliyiinta guud ee jaamacadda bariga afrika iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardaydan ku soo dhaweeyay jaamacadda bariga afrika maxamed eeq cabdallah tv ga caalamiga somali channel boosaaso